ugayaa sheegay inaysan imaaraadka carabta ku raaci doonin xiriirka uu la samaystay israel ilaa iyo inta yahuuda falastiin la sixaxanayaan heshiis nabadeed oo caalamka laga aqoonsan yahay imaaraadka carabta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxuu noqday wadankii ugu horeeyay ee gacanka carbeed ku yaala ee si tooso xiriir lo yeeshay israel heshiiska taariikhiga eeu maraykanku gadaalka riixayay waxa uu keenay filashay in sacuudigu ku xigi karo laakiin maalme kadib aamusnaantiisa laga shakiyey ayaa wasiirka arrimaha dibadda sacuudiga amir faysal bin farhaan waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada ah in sacuudigu heshiis la gaarayo israel ilaa intan laga xalinayo arrinta falastiin waa in nabad laga gaaraa falastiiniyiinta taasi oo ku salaysan heshiisyada caalamiga ah sidoo kale shuruudu ah hagaajinta xiriirka ayuu amiir faysal u sheegay warbaahinta markii taas la gaaro wax walba waa suurtagalay oo hadalkiisa ku daray hadalkiisu waxa uu waafaqsan yahay meesha uu sacuudigu arrintan ka taagnaa sacuudiga warkiisu waa uu cadaayin kasta uu sanaydihii dambe xiriir qasoodyaha la aha la lahaa israil taasi oo soo kordhisay dhexal suga maxamed bin salmaan hadalka amiir faysal waa kii ugu horeeya boqortooyada tan iyo markii imaaraadka carabtu la heshiiyay israel kaasi oo kii saddexaad yahuuddu ay carabta la gaaraan waxaana uga horreeyay <muchos> master iyo jordan isagoo sii kordhinaya cadaadiska maraykanka ayuu jarid kashar oola taliya u ah madaxweyne doland trup waxa uu sheegay in danta sacuudiga ay ku jirto inuu xiriir rasmiya la samaysto israil waxaa boqortooyada leerka ku siijhiday ra-iisal wasaare benjamin netanyahi oo sheegay in israiil ay ka shaqaynayso ina diyaaradaha israil ee uu socdo sacuudiga ay maraan hawada sacuudiga laakiin sacuudiga oo ugu dhaqaalo badan dunida carabta isla markaasina hoy u ah meelaha barakaysan ee islaamka waxa uu wajahayaa xisaab siyaasadeed oo ka xaasaastan midda imaaraadka carabta xamse muuse cabdixamsadalxa telefishinka madaxa bannaani star t v